السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي أرتام القها إيو شرفت له نطاورة إيساي وحانا تكسر دواتان برامج كيني هبين ونعكسن موادنك هفنو وحانو داوض ياشا كرها لقلينا إن خطك تلفونكو ونوس وتقلي واي عاوة إن أي مركا نغلصو حريران سيدي آنو إذن كبلان قادني وحانو برامج كينا عاوة كسو قادرين آيي سواش كسابسن maxa Soomaaliland ka hortaagen in ay ka hana qaato dawladnimo maamul wanaagsan oo tayo leh markaasi inay yeelato sida ay ka warqabno qaranka Soomaaliland waxa yagyeelkiisu ka soo bilaabmayaa shirarkii kala duwanaa ee beelaha qaranka Soomaaliland ay markaa isugu yimaadeen sanadkii 1990 ilaa 1993 intii u dhaxeysay saddex shir oo waaweyn ayaa la oran karaa waxay balaysin u ahaayeen in qarankani ay ka yagleeranto markaasi dawlad le haykalkii iyo hay'adihii loo baahnaa shir weynihii walaalinta beelaha waqooyiga ee berbera ka dhacay bishii February 1990 ayaa shirarkaasi ugu horeeyay waxaa soo raaciyay shirweynihii beelaha waqooyi ay burca ku qabsadeen intii u dhaxeysay 27kii bishii April ilaa 18kii May sanadkaasi 1990 oo ahaa kii markaasi qaranimada Soomaaliland markaasi ay ka bilaabmaysay in qaranimadii Soomaaliland markaasi dib loogala soo noqdo midowgii Soomaalida ee labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurtu ay ku midoobeen 1 July sanadkii 1960kii iyo shirweynihii kale ee weynaa ee boorame ee markaasi beelaha Soomaaliland oo markaasi ka baxay waqooyinimadii waxa aynu labada shir hore waqooyi aynu ugu sarjaray ma jirin qaran Soomaaliland oo markaasi ay beeruhu ku midaysnaayeen waxana loo yagliilay labada shir hore sidii loo heli lahaa qaran beelaha Soomaaliland ay markaa ku midoobaan kaabruco ee 18kii May markaa laga ka dhawaaqay la soo noqoshada xurimada Soomaaliland ayay Soomaalilandnimadu markaasi ka bilaabaysaa sida daraadeed ayaa intii u dhaxeysay bilihii January iyo May ee sanadkii 1993kii waxa magaalada Boorame ka dhacay shirweynihii beelaha Soomaaliland ay u dhamaayeen ee markaa la magac baxay shirweynihii nabadda iyo axdi qarameedka Soomaaliland oo halkii lagu yagleelay haykalka iyo hay'adaha dawladeed ee maanta aynu hoos harsanayno ee aynu ka hadlayno markaa caqabaadka dhinaca tayada iyo maamul wanaagga markaasi ku saabsan laga soo bilaabo xilliga waxaa qaranka Soomaaliyeed markaasi u socday oo ka hana qaaday hawlo badan oo ay ka mid yihiin ta ugu horeysa in la yagleelo haykal qaranimo oo leh hay'adihii loo baahnaa ee hay'adii fulinta tii sharci dejinta oo golaha wakiilada iyo guurtida ah iyo maxkamaddii sare ee garsoorka waxaana taasoo raacay inaynu yeelano markaasi axsaab qarameed markaasi saddexa oo iyana la doorto oo hoggaanka waddanka ku kaltama amaba ku tartama waxaa iyana ka qaaday waddanka oo aynu ognahay muddada 25 sannadood ah ee Soomaaliland ganacsi iyo ganacsato xora oo markaasi suuqa xorta ah ku mijabasata oo samaysay markaasi adeegyo waaweyn oo casri ah iyo horumar ballaaran oo ay ka mid yihiin matalan haddaynu tusaale u soo qaadano ganacsatada isgaarsiinta dirista iyo markaasi bixinta lacagaha hadday noqoto kuwa dhismaha hudheelada waaweyn ee casriga ah iyo warshadaha yaryar iyo haddii aynu soo qaadano dhinaca waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo cusbitaalada iyo wixii lamid a waxaa soo dhan oo markaa shacbi maamulayo ayaa waddanka ka hana qaaday meel wacana haatan maraya qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee kuwaa soo raacaya waxa weeyaanay abuuranka iyo markaasi hanaqaadka qunyar socodka ah ee ururada
bulshada rayidka ah oo iyaga laftirkoodu ah hay'ad amaba unug ama isir weyn oo qaran casri ah jiritaankiisa iyo hanaqaadkiisa aanu ka marmin, iyadoo haddaba shacabka iyo xukuumadda iyo haykalka kale ee dowladda sida baarlamaanka iyo guurtida iyo maxkamadda sareba ay markaa ku hantaaqsadeen oo markaa wax badan qabsadeen ayaa haddana weli waxaa la odhan karaa waxaa hortaagan caqabaad fara badan oo dhinacyo kala duwan oo nolosha iyo maamulka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ka mid ah oo dhinacyo badan ka soo food saaraya haddaba caawa. waxaanu barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaayay doc ka mid a docaha caqabaadku ka jiraan waa qaybta ku saabsan maamulka iyo maarayntiisa. su-aasha aynu caawa ka jawaabaynaa sidaynu carabka hore ugu dhufanay waxaa weeyaane, maxaa Soomaalilan ka hortaagan hanaqaadka dowladnimo taya leh oo maamul wanaagsan, iyo sidee markaasi loo heli karaa maamulka wanaagsan ee tayada leh? maxay yihiin isradu? waxaa dooda caawa igala qayb qaadanaya laba nin oo aqoonyahan ah oo markaasi dadkii ku hana qaaday ee la jaan qaaday kamid a kufaakaca qaranka Soomaalilan markaasi tan iyo 1919kii maalinba heerka uu soo joogay ilaa iyo maanta, waa Muxyiddiin Axmed Jibriil oo markaasi ah agaasimaha mihnadayaasha caafimaadka Soomaalilan. waa urur madax bannaan oo arrimaha caafimaadka ka shaqeeya oo ay ku bahoobeen dadka aqoonta iyo xirfadda gaara u leh cilmiga caafimaadka. waa ururka loo yaqaano SOMLA, horena dhowr goor halkan markaasi intiinii daawatay aad kula kulanteen xilligii aanu ka hadlaynay adeeg bixiyayaasha iyo muwaadinku waxa ay kala mutaan iyo arrimahaasi heerka ay marayaan, iyo markaasi Mustafa Cabdillaahi Xasan oo ah nin aqoonta maamulka iyo maaraynta wax ka bartay oo digriiga labaad markaa masterka loo yaqaanee jaamacadeed ku haysta amuurahaasi, waa nin aqoonyahana oo haatan Hargeysa jooga oo ka mid a dadka markaasi aqoonta leh. waxaa markaasi caawa aan jeclaa inaan ku horeeyo Muxyiddiin oo bal aan weydiiyo inuu wax inooga tilmaamo caqabaadka hortaagan in waddanka Soomaalilan laga arko maamul shaqaynaya iyo waxqabadyo waxtar leh wax ku ool ah dhinaca maamulka oo tayo iyo maamul wanaag markaa ku salaysan. بسم الله الرحمن الرحيم مركو ريلا هيبة مهاد الحمد لله رب العالمين مرلبات كنا وحن سلامة يا محمد باشا ورنتي برنامج كنو داد دهيرية يا ورالك مصطفى وامنين بدا نسكران انو وحكالون سلامة يا بعض الصحافة دي وحيويا نهولو دينا دا استار تي في وحن سلامة يا شعبي وينها رير سوماري لان يو مضاحية متشابوا سلامة يا haddaynu maxamedow waxa weeyaan ku horeyno caqabadaha hortaagan maamul wanaagga Soomaaliland. waxaynu dhahaa maamulku waxa weeyaan marka maamul la yidhaa dee waa maamul xun iyo maamul wanaagsan bay u qaybsamaya. marka caqabadaha hortaagan maamul wanaagga aynu rabno waxay aniga ila muuqataa caqabado badan baa hortaagan. waxaanan odhan karaa ma jiro wax maamul wanaag la yidhaa oo Soomaaliland ka jira. maamul wuu jiraa laakiin maamul wanaag haba yaraatee Soomaaliland ka jiraa ma jiro. caqabadaha hortaagan waxaa ka mid a horta guud ahaan fahamka bulshada reer Soomaaliland aynu odhan karno waa maxay maamul wanaag meesha uu ka maqan yahay. marka laga reebo shaqsiyaad aqoon jaamacadeed u leh oo aynu odhan karno waxaynu ka soo ergisanaa ama aynu ka soo amaahnaa ummadaha waxa weeyaan waxaan daraaseeyey islamarkaana jaamacadaha lagu dhigtaa, laakiin waxa weeyaan wax maamul wanaag oo maanta waxa weeyaan Soomaaliland guudkeeda inoo yaala ma jiro. waxa weeyaan fahamka bulshadu haddii aad tira waa maxay maamul wanaagu maanta, haddaynu su-aasha isweydiino aynu isweydiino boqolkiiba imisa Soomaaliland ka jawaabi kara, waa maxay qodobada ama principleska maamul wanaagga lagu yaqaan haddaynu isweydiino boqolkiiba imisa Soomaaliland ka jawaabi kara. marka maamul wanaag markaynu dhahno horta waxa weeyaan marka loo eega adduunyadan casriga ah waa ka maqan yahay meeshii totaliba maanta Soomaaliland maamul wanaag wax la dhaa kama jiro.
marka fahamkii bulshadu waxay ina hortaagan weeyaan. Waxa qayb labaad ka ah oo waxa weeyaan in maanta oran karnaa qodobka labaad ee hortaagan in maanta Somaliland maamul wanaag laga helo waa qabyaaladii. Yacni maamul wanaag markaynu leenahay, dee maamul wanaagii ma qiimeynaya qabyaalad, ee wuxuu qiimeynaya qarannimo, wuxuu qiimeynaya waxay ummadi wada leedahay, wuxuu qiimeynaya waxyaabihii tusaalaha u ah. Marka waxa weeye qabyaaladii waxay meesha ka saaraysaa wixii la odhan jiray maamul wanaag. Oo mar haddaynu qabyaalad wax ku qaybsanno, mar haddaynu qabyaalad ku talinayno, mar haddaynu qabyaalad ku hadlayno, mar haddaynu qabyaalad wax ku qoranayno, mar haddaynu qabyaalad wax ku difaacayno, mar haddaynu qabyaalad wax ku doonayno maamul wanaag ma jiro. Marka qabyaaladiina waa qodobka labaad ee waxa weeyaan soo raaca marka fahamka bulshada laga yimaado. Waxa qodob saddexaadii noqon karaa oo aan odhan karaa waxa weeyaan maamul wanaagga qodobada ugu horreeya inta badan aqoonyahanadu ay ka dhawaajeen waxaa ka mid ah sharciga iyo kala dambeynta. Markaa shuruucdii keeni lahaa maamul wanaagga mar haddii ay jaban yihiin ama meesha ay ka maqan yihiin iyadana maamul wanaag, haddaanay shaqaynayn amaba ay maqan yihiin qaybo ka midi, oo shuruucdii dalkee maamul wanaagga lagu hananaya lagu gaadhay ama siyaasadihii ama xeerarkii haddii kuwii jirayna aanay shaqaynayn, qaar badan aynu u baahan nahay inay meeshii ka maqan yihiin iyadana maamul wanaagi wuu u dhutiyayo ma jiraynu iyadana odhan karayna. Markaa saddexdaa qodob ee ugu waaweyn ayaan ku salaynaya doodayda ah inaanu maamul wanaag wax layidhaha Somaliland muxyadiin waan kugu soo noqon doonaa iminka bal aynu eegno docda Mustafe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore ilaahay waa mahad iyo maaragtay ammaanay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Intaa kadib waan salaamayaa agaasimaha Star TV iyo walaalkii Muxyiddiin, gudoomiye Muxyiddiin oo in badan maaragtay arrimaha bulshada iyo samafalka kasoo shaqeynaya. Runtii aan aad isu garanayno oo cawno aan meesha ku kulanay barnaamijka, waanaan ugu hambalyeynaya runtii anigoo jaaniskan aan ku kulanay uga faa'iidaysanaya howlaha samafal ee bulshadiisa si maaragtay iskii isu diray uu u hayo. Waan ugu hambalyeynaya isagii da'yarta kale iyo dhallinyarada kale ee la midka. Haddaan usoo daadego mawduuca caawa oo ahaa maamul wanaagga maxaa ka hortaagan, walaalkii Muxyiddiin wuxuu yidhi wax maamul wanaagsani kama jiro Somaliland. Laakiin aragti ahaan anigu waan ka ra'yi duwanahay fikirka uu qabo Muxyiddiin. Waxaan leeyahay maamul wanaagsan iyo hanaan maamul wanaagsani Somaliland wuu ka jiraa, laakiin waxaa jira godolooyin u baahan in la daboolo. Haddii la yidhaahdo maamul wanaagsan kama jirana, Muxyiddiin su'aashan ku celin lahaa waxay noqon lahayd qoladeeda tusaale ahaan oo kale waxbaratay had iyo jeer dooda shuruudaan ku aqbal lahaa. Marka haddii uu leedahay waxaasi wuu jiraa, waa laba midkood: inaad ii keento scientific research ama af Soomaali ahaan daraasad cilmiyeysan oo mateli karta maaragtay meesha xogta aad ka qaaday, laba iyo qodobka labaad oo ah haddaad problem ama caqabad sheegayso inaad tiraahdo ra'yigayga weeyaan ama fikir ahaan canka dacwo qofku uu sheegi karaa dhalinyaro fara badan wajaxda kale, laakiin waa inaad tiraahdo ra'yigayga waxay la tahay canka iyo canka dhibaatadaas inay jirto, dhibaatadaas inay jirto. Haddii kale aad keento cadayn aad keento cad oo aad xiganayso weliba aad leedahay daraasad halkaa laga sameeyey, daraasad kore halkaa laga qaaday, maaragtay practical evidence cankaa loo arkay. Laakiin Mustafa geesima gaagixi marka aynu nahay Somaliland ee aynu dalkeena ognahay ee aynu hanaankeena dowladnimo ognahay ee aynu hay-adaheena dowladnimo ognahay, maamul xumo iyo hay-adaheena dowladda sidee baynu u kala seeraynaa? Waxa aynu ognahay in waddankeena maamulkiisu inta badan aanu madaxiisa kala yeelan, in wasaaradaheena markaad eegto habraac maamul iyo nidaam la raacaa oo wasiirka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha inta badan u dhaxaysa inaanu jirin. Aad had iyo goor aynu maqalo wasiir iyo agaasimihiisii oo isku maran oo murmayo lagu dhex jiro oo hawshii xafiiska iyo wasaaraddu u cakirin good waxaa jira oo aynu ognahay
waynu aragnaayo dadku ay inta badan carabka ku dhuftaan oo caama in aanu la xisaabtan jirin hay-adaheena dowladda hadday wasiirada noqoto hadday agaasimayaasha noqoto waxaa la tilmaamaa musuq maasuq ay dadka qaar ku sifeeyaan inuu yahay musuq maasuqba aanu ahayn uu yahay boob hantiyeed iyo kutalrafan awoodeed oo dowladeed u baxsan haddana ma aynaan maqal weli iyada oo qof lagu hayo mas-uuleh oo xiluqoolaa intoo lasoo fariisiyo ama la qabto baaritaan lagu samaynayo ama la xidhayo ama shaqada laga eriyayo markaa maamul wanaag iyo qaranka noocaasa xagee nuu kala geynayna aad iyo aad baad mahadsan tahay maxamed baashe tusaale ahaan oo kale kasoo qaad waxaad soo qaadatay isqabqabsi xagga dowladda tusaale ahaan oo kale agaasimiyo wasiiris haysta dhacdo ka dhacday xafiis laguma qiimeyn karo dal intaas oo milyan iyo intaasoo gobol ka kooban maamulkiisa wuu wanaagsan yahay iyo wuu xun yahay marka leedahay hal qof ama hal xafiis qaradka ka dhacay haddii matalan xafiisyo fara badan waxaan uu yahay problem iskale soo noqnoqotay soo noqnoqotay soo noqnoqotay oo daraasadeeda lahay waa gaar laakiin mararka qaarkood wax dhici kara marmar way dhici kartaa taas mana diidini inay dhacayso waxaa jira oo aynu haynaa oo cad oo maragma doonto ah in hal agaasimi muddo lix sannadooda uu lix wasaaradood soo maray iyada oo wasaarad walba ay isku dhacayeen mar walba wasiirka laba mid baa keeni kara markaanu leenahay waa hal iyo hal waa wax ka badan hal wasaarad qura maaha wasaaradaheena intooda badan waa calaamad ku taallaa marka laga gudbo ee loo gudbo dowladaheena hoose iyo hay-adaha dawliga ah waa astaamo lagu arko horta maxamed baashe aad baad mahadsan marka wasiiradeena la eego mararka qaarkood laba wasiir oo aanay hawshoodu isma qusayn aan isma qusayn oo haddana saaxadda weliba dhinaca nolosha dibadda ah ay usoo baxayso khilaafkoodii ishayaa ayaa ku muuqanaya horta waxaasoo dhamaysa lama odhan karo dood fiican weyn laakiin maxamed baashow waxaan kugu darayaa horta marka laga hadlaya cilmiga maamulka qodobka iminka aad gaarka usii qaadato ah khilaaf ama conflict in horta dadku wada shaqaynaya ay iskhilaafaan waa mina sunni xataa iskada qurooyinka maamulka ku takhasusay amaba maaragtay cilmigaas ku xeesha dheeri waxay yidhaahdaan aqoonyahankaasi meel haddii tiam oo kooxi ay ku wada shaqaynayso oo dad uu wada joogo waa in uu jiro khilaaf waxay yidhaahdaan khilaafka xataa lagaba maarmi karo waxaa la yidhaahdaa oo la xusaa oo cilmiga maamulka uu xusaa in khilaafku uu yahay mararka qaarkood horumar markuu yahay khilaafku waxaa la yidhahdaa afka qaalad waxa lagu kalaa destruction iyo constructive markuu wax burburinayo khilaafku ayuu buxun yahay laakiin marka khilaafka lagu saxayo oo aan ku caqabadaynayo oo aan ku leeyahay tan caankan ma ahe kadaa sidaa aynu idhaahno waa khilaaf wax dhisaya weyn marka horta khilaaf inuu dhaco waa minaasuna meel laga wada shaqaynayo taas waa qodob qodobka labadaan ku sheegaya waxa weey hadduu jiro sax oo rayigaaga aan ku raaco daw uu leeyahay laba arrimood baa sababi karaa iminka waxyaaba khilaafka tusaaaad sheegtay oo kale mid weeyaane shuruuc la-aan ama shuruucdiiyo tusaalan lagu dhaqmahayn oo fulinto ay maqan tahay way keeni kartaa laba waxa la yidhaha employee behavior shaqaalaha dabeecaddiisa oo matalan ninka iminka toddoba wasaaradood laga cayliyay ee haddana waxaa laga yaaba qofkaasi inay isaga wax ka qaldanyin baa suurtagal ah oo aana wasiir walba iyo wasaarad walba wax ka qaldanayn taasna sida loo saxaa way fududahay marka loo eego cilmiga maamulka shaqaalaha oo dadka expertiga ama takhasuska u leh cilmiga leh h r m-ka ayaa shuqulkeeda leh qodobka musuqmaasuqaad soo qaadatay masalan meelo badanna waan kaga hadlay musuqa musuqmaasuqa ka jira dalkeenna masalan yaa ka mas-uul ah ma dowladdaa keentay oo dadka maamulka ayaa fulinaya ma meel kale ka timi ma bulshada waa xaggee aniga ra'yigayga waxay la tahay haddaan xoogaa u firfirsaday oo muddo aan eegayay oo dhinacyo kala duwan aan ka qiimeeyay musuqmaasuqa maanta waddankeena ka jira waxaa gundhig u ah oo salka uu ku hayaa oo sababay keenay ku qasba waa bulshada bulshadaa ka mas-uula bulshadaa ka mas-uula waay in caddayn nin baa wasiir ah
مثلا قاعد تهاي أمانين ما قاعد لبعض تهاي واحد زول تهاي إن هوش على سيدك دقة أكو قدر ما تو واحد لقوا يعني أو واحد مرق مدونة أهين برشدونا عايز كود أكتر إن برشدو إن بدنو كم إذا أكو قصبان دت كمامور حياة إنه قاتو مسوماسو لا روش أوكل ست أوسع يسد دبر لا بدر لا روش أوكل سوى هوش يسوى وصل زي حتى واحد يمك واحد كم أنا بيسكن واحد جود بيسكن أقطعه oo iska caadi ah waan la kala qarsanin boo hebelow wariyo hawsha ay dhameeyo wusoq wax kusoo kaxaynaya maalintan arin ka leeyo wasiir baa tahay ama agaasi ma tahay arin baan kale kusoo kaxaynaya waan ku qadisinaya waan ku casuumaya dadna waxan ku leeyahay niyo hawsha noocayno caasad weyn inay fuliso hadii la haygan hadii hawsha ay tahay wax yar inta maalinta casuumada lafteeda ayaa laaluush ah waayo waa inaan xafiiska kugu imaado adiga xafiiska ku fadhiyo aan ku yiraahdo in say say hawshan rabaa waan ka waraaqoona dawladaha horumaray ama dawladaha farabadan oo dunida ka mid ah system ay isticmaalaan baa jira hab ayaa jira afkaaga aan lagu qabay kulli af Soomaali waan laga xal beerta wariya habka ay isticmaalaan waxa weeyaan waxa la kala gooy ee kada problem ka aan anigu Soomaaliland ku arkayna weey mushkilad aan ha hakama saayigu hay waan ka cod daaranayaa hadii af qalad aan ku soo duro oo 8 sanadood baan afka qalad wax ku dhiginay mushkiladaas aan Soomaaliland ku arkay maartay dalkeenana waxa weey oo siyaasiyinteena waliba aan ku arkay siyaasi waliba wuxuu abuuray ya wuxuu leeyahay awood gaar wasiirku wuxuu isticmaalayaa awood xaddaf oo ka baxsan oo ka oo keenaya in bulshadii wax badan ay ku qasabto oo keenay waxyaabaha marka dawladda qaar kooda isticmaala waxa kamid ah qofka wasiirka ah sida shaqaalaha caadiga ah xafiiska u soo shaqaysta system nidaam ka dhigaya ayaa loo sameeyay waxa la sameeyay oo asaga iyo saxaafadda waa la kala gooyay way oo maalinta uu waxqabadka wasaaradda soo bandhigayo moye inta kale wasaaradda waxa u hadla afayeen kuna saxiixiyo ma leh ogow wasaar laakiin ninka saxiixiyada leh ee shaqada wadnaha u ah agaasimaha oo kale iyo dibadda ma hada ay samayn kartaa xafiis la gurgo aan noqon maysid agaasimaha aan noqon maayo markuu aan noqon waayo agaasimihii horta kibir baa iyo la waayay maayo oo qaali noqon maayo qof caadi ah oo xafiiskiisa saacada la yaqaan oo soo shaqada ugu noqonaya marka horta mushkiladaas in awoodo maaragtay qeyr caadi ah oo saxaafadii xor looga dhigay inuu xilligu doono la hadli karo oo hadii alla ilmayo maxaan ku yiraahdaayay inuu go'aamada qaarkood gaari karo go'aam wax laga yaabaa inuu maaragtay kaba waaweyn kaba shaar waaweyn inuu farsamayn karo oo dadana layla xirto waxyaabahaas horta waa mushkilad jira laakiin waxaan ku soo dhawaanayaa qodobka musuqmaasuqa saldhig waxa uu bulshada ummada Soomaaliyeedna meel kasta joogtaba maamulka kasta ku jiraanba waxaan leeyahay halaga aan iska deyno oo yeyna hadii waxba ay bulshada siin weydo ninka wasiirka dadka miyuu qasab ku qaaday lacag waa tahay oo aad iska deyso ninka musuqmaasuqa ku weydiyo laal waa tahay oo ku soo noqon doona Mustafa muxiyadii Mustafa doodiisu waxa ay ku salaysan tahay in aan ma maxmed aad adigu arko kulkareeyay xagga durugsan ka taagan tahay aanay wadanka ka jirin isla markaana aadan cadayn u haynin jiritaanka maamul xumada baahsan ee aad adigu adeerahay ilaa heer maamul wacaniba ma jiro waxa kale oo Mustafa arko kulkareeyay haddii musuq jirada in musuqu aanay xukuumadda iyo hay'adaha dowladda aanay mas'uul ka ahayn ay shacabka mas'uul ka yihiin tabar darma horta walaalka Mustafa uu mahadsan yahay laakiin marka waxa weeyaan cilmi baaris iyo aqoon laga hadlayo horta laba dhowr qaybood baa loo qaybiyaa mid waxa weeye waa mid experiment iyo shay baar u baahan oo runtii waxa weeye scientifically inaad tijaabo u baahan midna waa mid indha-indhayn iyo waayaragnimo iyo inaad wax u joogto u baahan xogaalnimii waa yaragnimo intaan ogahay aan ka warqabo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan doodeeda maamul wanaag Soomaaliland ka jira ma jiro waan ku adkaysanayaa halka cadayntina waan raacay
عدين توه إن رعي وح كم ذهاب مر كم مرونا جاي نكهد لنا قط بديس وحوجه رعي وحويين اللي سويدية بشرى وحويين شرع يا قوانين يا كلا ضمبي أرد الشرع يا مانت السومالي لا والله شيء في أنا بنا لا شو شيء أنا بنا وحوجه إن مانت هينو لين هو دستور كسومالي لا أبوك يا له أبوك يا له نينك تيجي دستور كي وحي الدين تكهله يعني waxa weyn horta ilmo nabi aadan markii horeba waxay hilmaameen oo ay ilaaween distoorkii samaawiga ah ilaahay u soo dejiyay oo maanta waxa weyn distoorkeena ku qoran waxa weyn dhamaan shuruucda dalka waxa laga dheeganayaa waxa weyn kitaabka iyo sunnada rasuulka yani shariicada diinta islaamka ayaa salwa siyaasiyinteena iyo waxa weyn maanta maamulkeenu markay hadlayaan waxa lagu hadlaa waa dimuqraadiyad iyo waxa weyn waxan distoorkaba ku ooli marka taa laga yimaado waxa jira qodobba badan oo distoriya oo inta badan la jabiyo marka horta waxa weyn sharciga mar hadii uu noqdo la jeefiyana banaan la joojiyana banaan sidoo kale miskiinka iyo madaxdu aanay sharciga u sinayn faqiirka iyo dhaqaalaha kuna aanay sharciga u sinayn waxa weyn wixii loo oran jiray marka sharciga iyo qawaaniinta iyo kala dambeyntu maxamed oo meesha waa ka maqan yahay marka waxaad ku doodaysaa shuruucda iyo qawaaniinta iyo xeerarka dadku ku heshiiyey ee somaliland u yaala warqadaha kama dulkacaano waa xuruuf meel ku qoran oo ma cidamayaan qodobada aad leedahay lama fulin oo dastuurkay ka mid yihiin waa 1, 2, iyo 3 ken waad mahadsan tahay mustafa haddii mal awaal guud ay tahay waa qof waa xor waa arki karaa qaladaad laakiin waxa weeyaan salaxan oo kale marka doodan la imaanayso waan qodobadani ku astaysan inaad tiraahdo qodobkaas lama fulin qodobkaan lama fulin qodobkaan lama fulin qodobkaan lama fulin haddii ay maaragtay mal awaal guud tahay horta way jiri karaan qodobo la buriyey ama aan la fulin way jiraan laakiin ma yihiin xataa haddii ay jiraan su-aashaedu waa ta ma yihiin hadday jiraan qodobadaasi kuwo mutaysanaya amaba lagu tilmaami karo sharci ma jiro sharcigii waa la jiifiyaana banaan qodob iyo 2 iyo 3 waa la jiifiya maxkamadda iyo booliiska iyo hay-adaha kala duwan aad arkaysa waxa loo sameeyey waxaa loogu xisaabtay oo la ogyahay in wax la jibin doono laakiin kuwaas xataa xamciidiin haddii jiraan oo la jabiyeyba nkay ma yihiin kuwo aad daliil uga dhigan kartoshaimajiro waa dabcan waynu odhan karnaa horta waxaynu waxa weyn distoorka somaliland baa ugu sarreeya shuruuc badan oo waxa weyn distoorka laga dheegtay oo baarlamaanadu waxa weynay baarlamaanku baaskareeyey baa jira waxaa jira awoodihii wasaaradaha iyo dowladda iyo kala xadaynta nidaamka iyo maamuladaha jira waxa weeyaan markaad maanta shuruucda dalkeena aad eegto waa tabtaan sheegay waa la jeefiyeena la banaan la joojiyeena banaan tusaale ahaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo qodobka iyo qodobkaasa la jeebiyey horta waxa weeyaan maxamedow ayuu ina weydiinayaa xujadaasawaa si fiican eeg horta doodu gola kafuul maaha oo waxaweeyaan waxaynu u baahannay waxyaabaha qaar xitaa referencing loo noqdo waxaynu u baahannay waxyaabaha qaar in tixraac loo noqdo waxa weeyaan waxaan ku adkaysanaya inay shuruucda dalku ay jaban tahay tusaale ahaan oo kale waxaanu soo qaadanaya waxa weyaan shuruucdu waxay leeyihiin waxa faafreeb lay dhaha ama bulshadii inay gaadho anu kama hadlay waxa weeyaan nin siyaasiya ama nin waxa weeyaan ganacsadaa ama nin aqoonyahana oo jaamacad tegay oo bulshada 90% ka ah kama hadlaya anu bulshada bulsho weynta reer somaliland ma ka hadlay waxa weyaan bulsho weynta reer somaliland waxaynu dhahay researchkii ugu dambeeyey ama waxa weyaan cilmi baadhistii ugu dambeysay waxa weeyaan qiyaastii bulshadu waxay ahayd waa 3 milyan iyo barbaa laydha somaliland walow aanan aaminsanayn oo waxa weyaan dee intaasoo sano aynaan waxa weyaan dib u qiimeyn bulshadeenii oo aan odhan karo malaha 5 milyan ba waxa weyaan indhahay ka tuureen laakiin bulsho ayn odhan karo 5 milyan bay ka kooban yihiin oo inteeda wax aqrida iyo inteeda shuruuc hesha iyo inteeda wax garanaysaaba ay waxa weyaan 10% ay ka yaryihiin waxaan odhan karaa waxa weyaan shuruucdu horta dalka maba wada gaadho oo marka koowaad waxa weyaan faafintii shuruucdu maba jirto marka taa laga yimaado gobol soo cabtay ama degmad soo cabatay oo tiri namuu soo gaareen sharcigii iyo dastuurkii dalku miyaad haysaa anigaa ka mid a soo mustafa anigu kulama fadhiyo dhammaan shuruucda dalka waxa weeyaan baarlamaanku baaskareeyey imise percentage baanahay weliba aniga u fara dhuudhuuban oo waxa weeyaan xitaa aqoon u leh
dadkii waxa weeyaan baarlamaanka ka shaqeynayay haddana shuruucna ma mid aad adigu intaad u baahato aad raadiso mise mid la faafiyey oo bulshada soo gaadhay totali ma jirto. Aan idin dhex galo sidii aynu carabka kusoo dhufanay qaranka Somaliland muddo 25 sannadood ayuu soo kufaakacayay, waxaana hubantaya in wax badan la qabtay oo dowlado badan iska soo bedeleen oo doorashooyin badan la galay, axdi qarameed la qaatay, dastuur la sameeyey, xeerar badan la ansixiyey. Waniga carab ku dhufanay barnaamijkeena ku ballaysanay oo lama odhan karo ummad intaa soo jirtay oo wax qabsanaysay oo shacab iyo dowladiiba ay dadaalayeen waxba may qabsan oo waxba ma jiraan lama odhan karo, waxba way jireen. Laakiin guuldarrooyin badan oo haddii aan la gufayn dib u celin kara hayaankan iyo kufaakacan 25 sannadood ugu soo jiray ayaa muuqda oo nidaamka Somaliland sida muraayada uga dhex muuqda. Marka laysku soo koobo qodobkan aynu ka hadlaynay maamul wanaag iyo tayeynta maamulka ku saabsan, waxaa muuqata in haddaynu soo qaadano waxbarashadeena oo kale tayada ay leedahay maanta wasaaradeena waxbarashada iyo iskuulada dugsiga hoose dhexe sare ilaa jaamacadaha maamulka iyo tayada qaabkoodu siduu yahay baynu ka arki karaa. Hay-adaha cadaaladda oo lagu tilmaamo kuwa ugu horumarka badan sameeyey matalan maxkamadaha oo kale ayaa weli guuldarrooyin ka dhex muuqda. Oo marka laga soo bilaabo qaanuunka iyo cadaaladda, shuukiga marka laga soo bilaabo OB-ga, dhacdooyinka dhacdooyinka marka la gelinayo ilaa xeerarka ilaa maxkamadaha marka la marinayo maamulka saa jaranjarooyinkaa kala maraya iyo jaranjarooyinkaa kala sareeya maamulka, haddii ay noqoto qorshaha qaranka maamulka maamul wanaaga waxaasoo dhan guuldarrooyin baa ka wada dhex muuqda. Hadday noqoto awoodda dowladnimo iyo isku dheelitirkeeda, hadday noqoto waxaasoo dhan hadday qodobada kale waynu u tagaynaa. aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddii aad muxuudiin garab soo siisay maxamed baashow qodobkan soo socda wey, waxaad keentay qodob macquul ah. Waxbarashada guddoonooyinka ka jira taas dood ahaan doodaada waan aqbalaya, sababtoo ah bulshada imika mituahaan muddo kooban baa anigu joogo, laakiin waxyaabaha bulshadu ii soo celinayaan ee xagga intaan joogay xagganba xog fara badan la iiga soo siinayo ee qayladaantu ka soo yeedhayso sax weeye dooda ku saabsan in guddoonooyin badan ay ka jiraan xagga waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare ee jaamacadaha. waxaad arkaysaa ama maxaan ku raadaaya wax fara badan report lagu keenay iyo warbixina lagu keenay in ardayga marka la qaadanayo jaamacaddu ay qaadanayso shuruudaha waxyaabaha cajiibka ah ya ee aad lasoo qaban karo lasoo tubi karo maanta halka aan soo istaajin karo, intaasoo arday oo aan iskuul hoose dhexeba soo marin oo shuruudihii lagu geli jiray jaamacad aan buuxinaynin in jaamacado fara badan ay ku biireen, maxay taasi keenaysaa? Waxay keenaysaa jaamacaddii qofku dee wax looma waxyoonayo, waxa weeyaan barashadu waxay u baahan tahay wax jarajaro dheer baynu soo baray, imikaana 20 sano wax soo baranay. Markaas tusaale ahaan oo kale, taasi waxay keenaysaa in suuqa ay jaamacadihii ku soo daayaan dad bilaatayaa. Intad bilaatay ah suuqa lagu soo daayaana waxay keenaysaa oo shahaado sita, waxay keenaysaa in goobihii ay ka shaqeynayeen iyo xafiisadii ay ka shaqeynayeen iyo wasaaradii ay ka shaqeynayeen iyo kambaniyadii ay ka shaqeynayeen ay bilaatay noqdaan. In bilaatay ay noqdaan wasaaradihii iyo kambaniyadii ay ka shaqeynayeen dadkaas shirkadihiina ama shirkadihiina ay bilaatay noqdaana waxay keenaysaa maamul xub actually iyo wax inay soo saarto maxsuul aan maaragtay fiicnay oo wax fara badan ay ka dhamaan bay keenaysaa. Laakiin marka taas si wada jir ah ayaynu bulshada ugu diraynaa fariin ah in qulooyinka mulkiilayaasha jaamacadaha kow iyo laba dowladda labadaas qor qolada mulkiilayaasha jaamacaduhu waxaan leeyahay ilaahay ka cabso oo nidaamka wax aqoonta u yaala
iyo international standard maxaa Soomaali ku noqonaysa habra caalamiga caalamiga ee loo dhigay aqoonta ee shuruudaha marka ardayda qaadanaysaan shuruudaha ardayga lagu qaato markuu galayo jaamacad ha loo eeyo haddii galin waxa jira qodob hal qodob oo very important ah jira ganacsiga ganacsatadu ama ganacsi waa ganacnimankaas waa ganacsato jaamacadaha leh waxay ka doorbideen dantigu dan shakhsi qaar badan oo kamid ah weli jaamacadaha madaxweynayaasheeda lamaan kulmin laakiin waa la kulmi doonaa oo tayooyinka kale leeyihiin ma kala ogin laakiin mushkiladaasi waa mid guud in jaamacadihii iyagoo lacagta xeerinaya oo ganacsiga in lacagta soo dakhliga soo gelaya maaragtay eegaya in arday fara badan ay iyo dad fara badan ay iska galaan maxaan ku dhahday ay aqbalaan oo aan shuruudihii bixin iyagoosna haddaad aqbali weydo wuxuu tegayaa taa kale taa waa qodob marka iyaga waxaan leeyahay dee in haddii sharci uu idin xukumi waayey oo cid maxaan ku dhahday xukunta aawadeen imaankiinu haydan xukumo oo damiirkiinu iyo muwaadinimadiinu haydan xukunto oo beritoole ummadda bulshada maxsuulkaad usoo saaraysa iyo ummadda usoo saarayso iyo dalkaaga iyo qofkaas inuu adigu maaragtay wax ku yeeli doono oo haduu doono shirkadaha kusoo saari doono wax ku sumey ku xisaabta mustafa oo khatarteeda waxaan leeyahay damiiryeesha oo imaanyeesha waa qodob dowladdana mid baan leeyahay dowladda waxaan leeyahay ha la sameeya hay-ad sharci oo kantaroolshaha waxbarashada sare oo tayada dabagasha quality control bay afka qaraad ku yidhaahdaan waa qaybaha ugu muhiimsan jaamacaduhu adduunku xakamaynta tayadu tayo la xakameeyo tayo la yaqaano la gooyo ilaahay cilmiga iyo caqliga waa ku barakeeya luqadda afka soomaaliga sida maaragtay u kala fasilaysa waa ka helay hore laakiin aniga cudurdaan usii deebtay waxaa la ama feefarola waktiga aad moodo inuu aad inoo cunayo dowladda markaa waxay u baahan tahay dowladdu inay samayso hay-ad adag oo musuq maasuq shaqo kula aqoonta waa khatar wey waa meesha bulsho laga soo saaro oo dad aqoon in la soo saara warshada dadka aqoonta le soo saartaa waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdaa dad dhisan dad dhisan baa dal dhisi kara dad dal dhisi kara waxbarashana soo saarta markaa dhinaca haddii su-aal baan taagan muhiimah waxaad carabka ku dhufatay in musuqmaasuqa waddanka ka jira uu shacabka mas-uuliyahay way waa ku adkaysan waxaa jira waxaynu ognahay in qaranka somaliland gaar ahaan xukuumaddiina maanta talada haysa in miisaaniyadda qaranku ay aad u korodhay muddadii lixda sannadood ahayd ay talada gacanta ku haysay ilaa 300 oo milyan bay cagacagaysay sanadkii miisaaniyaddu waxaa la yidhaahdaa sidaa ay miisaaniyaddu u kortee u kobocday ayaa musuq maasuqa iyo boobka hantida qarankuna ura kobceen baa la yidhahdaa wasiiradeena maanta talada haya waxaa lagu eedeeyaa inay musuqa waddanka ka jira qeyb ka yihiin oo tanaad adigu xagga shacabka u riixayso in iyagu ay tusaale yihiin shacabka kusoo dhawo wasiiradu ma waxay yidhahdaan dadka laalushna siiya aan mayeg dhammaystir waxaa lagwaxay mas-uul uga noqonayaan markaad arkayso wasiir mushaaradiisa la yaqaano oo shalayso talada qabtay oo aan hanti hore oo meel u taallay aan lahayn haddana guri dhistay oo meel guri maaha gurigu waa waxa ugu fudud maanta rsaladhisto guriyaa dhistay bangalooyine maaha guri waa bangalo waa dhul intee la eg yaa siiyey lacagta suuqa dhexdiisa ku wata gaadi fee ayda oo lacagta uu ku lagu iibsadaa ay u dhaxayso 700 ilaa 220 kun oo dollar markuu cusub yahay 220 kun oo dollar wasiirada iyo agaasimiyaasha noocaasa ee hantidaa intaa leeg muddada yeer ku kasbaday ee mushaaradooda la yaqaano ee aan intay loo tiri ciyaareen la odhan waxay heleen check point bay heleen ee aan lahaynin dhexaltooyo lacag dhexaltooyo ay heleen oo aabahood ama cid kale waxaa laisweydiinaya oo qof waliba isweydiin karaa guriga 400 kuna ama 200 kuna ama milyanka iyo barkaa intaa la eegay xaddhaafka ah haddii aanay hantidii qaranka ee ay maamulayeen aanay ahayn xagay ka keeneen qaarkood waa la yaqaanaa qurbahay ka yimadeen waay su-aashan kugu socale waxa weeye adiga ra'yigaaga lacagtaas iyo hantida xagee ka keenan bay kula tahay anigu waxaan aaminsanahay oo aan shaki igaga jirin inay tahay hanti qaran
oo markaa markii uu lumay la xisaabtankii iyo mamluunaagii in wasiifadu iyo agaasimayaashu iyo cid kastoo xil qabataaba ay hanti baylaha heleen oo markaa ay ku takifaleen sayd ulan ka yeeleen hadiid baa loo siiyey mamelkay kala yimaadeen anaa ku sheegay horta aad baad umahadsantaa waxa weeye waxyaabaha waa dood macquula laakiin qodobkan ku sheegaya waxa weeye hantidaasi anigu waxaan aaminsanahay horta ma ku odhan wasiiradu nadiif weeyo laaluushka doorkuma lahaa qaadasha laakiin waxaan aaminsanahay way jirtaa laakiin waxaan aaminsanahay bulshadumaya inay bulshadu mas-uuliyadda ugu weyn leedahay ee musuq maasuqa iyagu qoladan kale door iyo madaxdu iyo maamulku way ku yeelanayaan door oo waa kuwa qaadanayaba de ayr haddii musuq maasuq uu qaadanaya de waaba kayran mas-uul oo halkaa door buu ku leeyahay laakiin yaa u keenaya waxaan waddanka ugu yimi xisbiyaa tartamaya hadda anu xisbina may xisbiyada tartamaya waxa aan markaan u xukuur galay aan soo ogaaday ya waddanka in badan baan wareysanayo dadka aqoonyahanka aan la kulmay waxaan soo ogaaday in waxa tartamaya aanay xisbiyada ahayn oo waayo waa ganacsato haye ganacsatadii ugu waaweynay dalka ayaaba waxa tartamayaaba weeyaan oo lacagta siinaya wasiirada oo lacagta madaxda ku faraqaya oo iyagu maxaan ku raadaya inuu wasiirku intaasoo marka lagu yidhaahdo aada kooban yaa lahaa mas-uuliyadda xakamaynta musuqmaasuqa ma shacabkaa lahaa mise xukuumadda loo igmalay horta inay dadka hagto oo ay dariiq ku hagto waa su-aal fiican horta yaan kuu sharciyeynaye ma odhan karo musuqmaasuq baahsan ayaa waddanka ka jira laakiin mana odhanaya wax musuqmaasuq waddanka kama jiro laakiin waxaan ku leeyahay hadduu musuqmaasuq jiro xukameyntiisa xukuumadda mas-uulka noqooo lagala xisaabtamaya marka sidan imanka aad halkan uga sheegayso iyada oo qoraal ah oo maaragtay goran nin mas-uula baa tahay matalan ama muwaadin baa tahay ma u gudbisay cidda ay qusaysay adiga oo raacinaya cadoymaha musuqmaasuqu dhacay oo ma tiri arrinkaa waxa laga qabto oo ma lagaa yeeli waayo oo haddana ma ku celisay ma lagaa yeeli waayo markaa waad la iman kartaalaakiin waxa weeyaan arrinheena yaryar inaynu asturo oo si hoose loo saxo oo qaab qofka uu ku sixi karo wax jira qaabka sheegmadu waa muhiim qaabka sheegmadu waa very important marka halkan meelaha ay qusayso bayna sida ay qorsi yahay nidaamka uu gudbinay mustafa waxaa iclaamka loo sameeyay qodobka kale wixii wanaag iyo wixii dhaliilaba si wax loogu qaato ama toosin ahaan loogu qaato laba qodob baan waxaan u dalaysaday in musuqmaasuqa doorka ugu weyn ay bulshada ku leedahay waa mide inay iyadu bulshadu jeceshay inay siiso maaragtay laaluushka iyagu madaxda oo iyadan cidiba wax weydiinin aada moodday inay tahay dabiicad ay iskala qabsadeen bulshada deegaankayo ay lacag kula soo cararayaan iyo ballanqaadiyo waa qodob qodobka labaadan bulshada rool doorka inay ku leedahay kugu sheegaya waxa weeye ama ku caddaynaya hogaanku yuu ka soo baxaa bulshadu ka yimaada bulshadu ka yimaada iyadaa diraataa ha haddaad leedahay hogaanku wuu xun yahay ogow bulshada xumayde waa tahay marka waxay u baahan nahay qodobkaas conclusion waxa weeye waxa u baahan nahay bulshada inaynu saxno bulshada wacyigelinno bulshada barnaamijya halgan uga sii dayno nooga wacyigelinayo musuqmaasuqa inaanay bixin ciddii musuqmaasuqa bixisay ka qaataa inay isku dambi yihiin ya waa tahay oo aan hal liinun maaragtay waa tahay mustafa muxiidin taariikhda somaliland markii ugu horreysay 25 sannadood aynu caawa ka sheekeynayn hal mar baa dhawaan maxkamaduhu ay dad qabteen laaluush bixinaya oo kii bixinayey iyo kii la siinayey iyo kii dilaalka ahaada tallaabo sharciyaa laga qaaday oo qaarkoodna la xukumay xixin yihiin qaarkoodna ay baxsadeenoo markaa ay dacweysane loo yeedhayo oo dacwad ay ku ogantahay ay tahay maxaa ka mid noqon kara ama sidee loo tayeyn karaa isirada maamul ee dowladnimadeenna ee aad ka webinayso inay halka sunka laga xidho ka hooseeyaan ama aanay jirinba masee loo tayeyn karaa ilaa lagama maarmi oo qaranku kama maarmo maamul tayo leh
oo shaqeynaya oo habraaya leh sidaad u aragtaa waxa loo tayeen karaa maxamed waxa weeyaan sidaan horeba u sheegay ee horta fahankii bulshada maamul wanaagu meesha uu ka maqan yahay oo marka horeba bulshada waan ku bilaabay oo kamaan tagine waxaan fahamkii maamul wanaagu bulshada maamul wanaagii bulshada waxa weeyaan la baro waa lagu daweyn karaa marka maamul xumey bulshadii maamul wanaag ma bari karaa ilaa waxaad imika ku doodaysa doodaada waxay maamul wanaagsan waddanka ba kama jiro cidda wax bari lahayd bulshada ee laga doonayo inay tay waxbartaa waa maamulka waa dowladda haddii wixii qariban yihiin wax qariban yihiin wanaag miyay keeni karaan marka doodaada lagu sarayo horta bulshadoo keliya maamulku waxma bare de waxa weyaan aqoon-yahanadiiba dalka jooga culimadiibaa joogta waxgaradkiibaa jooga marka marka aqoon iyo waxbarasho laga hadlayo keliya maaha inta mas-uuliyadda aynu u dirsanay dad badan oo is-ixtiraami kara oo isdiri kara ayaa jira oo cid oo waxa weeyaan hawsha roolka qaadan kara doorkii dowladda waa in ay qaataan culimada iyo aqoon-yahanka oo intood istoorkii lasoo qaado la niqaasha oo shacabkii loo gudbiya qaabkaqaabkaad ugu arata horta bulshada marka waxbarashadeeda laga hadlayo dee maamulkuna door buu ku leeyahay oo doorkii hogaamineed buu ku leeyahay qof kastoo waxa weyaan aqoon-yahanina waxa weeyaan uu ka qayb qaadan karaa xilba ka saaran marka cid kastoo aqoon leh iyo mas-uuliyiinta dowladduba inay ka qayb qaataan in waxa weeyaan bulshadii la baro habka maamul wanaagga oo waxa weeyaan lagu xisaabtamo waynu ognahay waxa weeyaan waxa commission baa jira malaade mustafa beri haddaba way naga maqnaay 8 sano dalka ka maqnaay maya commissionka maamul wanaagga dalka ka jira waxa ka jira waxa weeyaan commissionkii kale tayeynta waxa weyaan adeegyada dowladda iyo wax kastoo dalka imanaya waa quality control commissionkiiba dalka ka jira waxa ka jira waxa weyaan commissionkii tacliinta sare wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta saraa jira yani waxa weyaan waxaa jira nidaamya inoo jira laakiin nidaamyadii ma shaqaynayaan sababa ay u shaqayn lahayn waxaa ka mid a qaar waxa weyaan markii nidaamka lagu dhawaaqay xitaa sharcigii lagu aasaasay baarlamaanku muu baas karayna waxay ku soo baxay waa digreete madaxweyne waxaa keentay baahi baa keentay laakiin baahidii meesha taalay iyo waaqicii bulshada dhabtaa horta maxamed way kala duwan yihiin waxa weyaan dooda aqoon-yahankaan soo noqonaya waxaan leeyahay horta waxa weyaan aqoontii waxaynu u baahannahay in waayo aragnimadii dalka lala eego in waxa weyaan dalkii dib loogu noqdo oo laysweydiiyey maxaa jira waxa weyaan xitaa ma aha mararka qaar inaynu waxa weeyaan wixii laynagu yidhi aynu qaadanee inaynu soo aragno aynu booqano aynu meelhii tagno waxa weyaan intaa commission aan sheegay maanta dalkii way ka jiraa waxa weyaan dowladnimadeenni maanta waxa weyaan qaab ahaan way noo jirtaa laakiin waxa weyaan waa qalfoof madhan meelaha qaar markaad tagto oo waxa la waxooga hooseeya halkaa waxa weyaan haba yaraatee ma jiro sidee loo xoolayn karaa waxa loo xoolayn karaa horta waxa weeyaan laba arrin baynu u baahannahay waxaan u baahannahay inaynu qaranimada iyo qabiilka kala saarno oo qabyaalad inta aynu iska ilowno aynu u guurno qaranimo aynu u guurno maanta waxaweeyaan maanta qaranimada inoo jirtaa sababaha sharci u shaqeyn ilahay waa inaynu isweydiino waxa weyaan sharcigii qabiil baa jebinaya maaha qof waxaweyaan qofkan jebiyey sharcigu maaha qof waa qabiil waxa difaacayaana waxa weyaan waa qabiilkiisa waxa soo doortay meesha keensanaya waa qabiilkiisi waxa daba taagan waa qabiilkiisi even xitaa ganacsatada maanta waxa weyaan ka dhawaajiyay mustafa maaha nin ganacsade ah oo taageeray mabaadii qof kale leeyahay u fiirso ganacsada ku hadlaya maaha ganacsi maaha waa qabyaalad bay salka ku hayaan oo waxa weeyaan ninka ganacsadadii ganacsadaha waxa weyaan qabiilkoodii ninkii siyaasiga ay soo saareen buu dabada ku haya laakiin nin ganacsada ah oo xitaa waxa weeyaan qoyskii ama jeeskii uu ka soo jeeday nin kale waxa weyaan taageeri ma jiro marka waxa weyaan marka intaa ka hadlayno waxa weeyaan xitaa taas waxay ku salaysanta waa qabyaaladu bay ku salaysan tahay ta labaad markaynu ka hadlayno waxa weeyaan bulshada aqoon-yahanka iyo ganacsatadu waxa weyaan bulshada waxa weyaan dhibic bay ka yihi mana matalaan mana mateli karan waa yaryira waxa weyaan markaynu leenahay dhowr milyan baynu nahay dhowrkaa milyan imise milyan baa aqoon-yahan imise yani percentage intay gaari karayaan waxa weyaan ganacsatada intay ka yihin ayaan isweydiin karana marka ma mateli karaan bulshada lagumana saameyn kara tusaale ahaan waxaan dib ugu yar noqonaya doodii ahayd waxa weyaan bulshadu iyadaa mas-uul ka ah musuq maasuqa iyo laaluushka waxaan aaminsanahay kama aha horta musuq maasuqa sababtoo ah waxa weyaan ninka maanta dan yartaa ee faqiirka ah ee aan awoodi karin inuu waxa weyaan $10 bixiyo ee lagu qasbayo inuu bixiyo $10 laaluush lagaga qaado
هدي هو بحين وين أدي جو هيركلي يا كو قصبي يا سؤال شاكك جو وحكو قصبي مسؤولين في الدولة وحكو قصبي حفيسي في الدولة هذا أشكتين وإذا موادنا هان هذا إلى وقفك واد أشكتين كتاع مسؤول كن وقفك كتاع ريت كاش لا لوش في يقول كان ما حد روين دودي دودنا كوري سو حكمي دها وحكمي دها وحويان وقفي هادو أشكتوني سبع دو حكو ويديني وقفي هادو أشكتوني سبع دو حكو ويديني يا تكاش كتوني سا يا دو أشكتوني وحن برنامج هو وين جاب كبا جبو وين سيام بقادي دونا مصطفى يو محي الدينو وحن فلي أنا سؤال دم بين نورين وحتى أنا سؤال كلي كجاري كريم لبائري صدحري وأرمي أفراد لهين يجو سوكوب سيدا وحي إنك قلوا عن قلت له رأى رصح لها لو قيب وضع أكل غاضية غيب نظامك عيات ماها كبلا أما وزارتك بلا ما حفيز يقابك نظامك وشغين أيو تلام معامل أيان كبلا قودهان هقامين توضنك سلام كبلا هدانكو هرأيو تدلك قودهان هقامين قود ثلاثة سنين لها، واحد أرى لها هوجانكو، يا هوجانكو واحد لقيه غانا، إنه هي قف في الشين مريعة، سمعلي قاعد، هيرلي، هيكسي، وهيكسي لوين، أو هيكسي جالس ومضى وصوركها، أو ده بترى كوه جامين كلا، سيلو قاري لها، هم رأي وشين، هم رأي عدير، هم رأي فوق، ده بترى أمضى كوه جامين، أنت هم رأي أمضى وصوره، ده بترى هو جمته كوه جامين لها، ده أمضى كوه جامين لها. أو هجانك هو إنه ليه هاي صفة اختراع أو حيابو كجلد ولا هاي بعض سوسار كامولا هل أبورك هل أبورك وياي هاي إما كم مثلاً دلكينا محاه هيكس أها لبعطنك السنة ده الله صور عفاي محاه هيكس هو وحاه هيكس هو ها هيميلو هي فيشن صار أنا كاف قالات ويا هيكس هيكس وديجي أما وشاحي وسميعي محمد حاج إبراهيم على الله الله يرحمه markii uu sameeyay isku dubariday haykalkii dowladnimo ummada meel buu tusay wali halkaas ay u raadeen muxuu yahay aqoos baa lagu yahay aqoos baa u raadinayna la socda waa himilo bulshadii oo dhan markaa waxa la noqdo iyo dadkii maamulada ka dibiyay markaa maamulkii daahriyaal uu waxa tiina si xojiyay hal hays bay noqotay sida midtan wabiga abay uu soo bii imka hal hays bay dabeecana ummati markaa maxaa dhacday ummati xiligaas markaa way dadka oo dhan su'aalo dhan waxa ka hadlayeen meel kasta ay joogan bas safiir buu ahaa oo ka hadlayay ixtiraam iyo sidii loo heli lahaa iyo doodeedu ka hadlay waxay ahayd meel uu jeexay hoggaamiyaha aan waxa imma ka u baahantay imma xisbiyada aniga tartamaya matalan oo kale wax markaan eego barnaamijkooda xisbi siyaasadeed wax farq ah ama isbeddel ah oo weyn oo iga dhex muuqday Manchester waa inay labada xisbiya tartamaya ee wadanka wada tartamaya aragtiyahan kala duwan yihiin barnaamijkooda siyaasadeed kala duwan yahay ummada ay soo wareeyaan kaas aan qabayn 1 2 3 waaweyn wax waaweyn marka waxaan leeyahay hoggaaminta sare hayeeshaan hal abuur oo hayeeshaan hiigs umadeed oo waa iyo qorshe cad oo weyn oo wadanka ku hagaanyaan maamula waa taas waa qodob kale hayeeshaan communication wanaagsan bulshada xiriir wanaagsan bulshada hayeeshaan okay intaas waa intaas qodob kixigan u gudbiya wasaarad walba waxa looga baahan yahay shanta qodob in ay maamul ahaan fuliso horta waxa jira qorshe guud oo ama 10 sano ah noqdo ama 5 sano ah noqdo oo qaran ku leeyahay wala tajabiya wasaarad walba qorshaha qayb ku leedahay iyadoo lagu sareeyo wax qabadkii iyadoo loo sameeyo waxa ay qabato iyo waxa ku saabsan tahay horta wasaaradu waa in ay qorshe leedahay oo ka qaran ka soo raayay soo maamulka kama horeeyo intaan qorshe la gaarin haddii wasaaradu ay maamul iyo kala tanbeyn iyo habraac waxaan idi horaan soo sheegay waxaan idi hoggaanka sare waa inuu amuraa himilo umada heegsato iyo qorshayaal cadcad oo waaweyn marka qorshayaasha la abuuro waa in la soo daadajiyo oo wasaaradaha loo geeyo wasaaradu waliba waa inay shan qodob fuliso cilmiga maamulka koow waa inay subax walba u soo kacayaan qorshe cad oo la yaqaan waa la jeebiyo qorshaha weega hawl qabadyo hawlqabadka toddobaadka hawlqabadka maalinta maalinlaha bilaha sanadaha saas u soconaya marka maalin walba waxa laga doonayaa wasiirku ama agaasimuhu inuu hawlgelin qorshe shaqaalaha shirkooda uu keeno waa qodob qodobka labaad waa maxay qodobka labaad waxa weeyaan waa inuu jiro system
هب نظام نظام حاجة يا فلنتو قرشهاس ما حيث هيتو سالها إني تشتر ثلاثة رين معمول وهب راعي وقاب كي اسكوبو واربحين تربوت كي اسكوبو لوكا لقالي هب راعي سيدا لوكا لسرهيو سيدا لوكا لأمر قالي وسهرة دوا إنو يتو هاي مد عد وآن محان كده داي وإنو جرو سيدو كالي محاي هير هوسات كي وزارة دا او شغلات اسكوبو كالي سعنسي وحي خلاف يا وإن قف وليبا او شغالها وزارة دا كمي دقول ليها وحلا إلا جوب ديسكريبشن اما شغال قيسي هول قيس يا اسمي سو قف ولبا وحو كو هبونا وان لو ديرو لبا قودبا لو ايغيا قف ولبا مش كو هبونيا قف ولبا وحا او كو هبونيا لبا قودبا لو ايغيا كو قودبا تخصص علمي الشخص هو قاعد لبا قودو كلا وادنا هو هوبي يا جعل قف شقدا سو قبو اي هاوش لبا داسن خرى الا ما كي سكولك لغا بخي و اسلح ديانا و قف و جعل يبو برتا وحان كاس ماركا وا ان ماركا قف ولبا ميشو كو هبونا او صحدا كو ها وين لودي وا لازم يمكن مثلا عرفاتك برتي عاد خولها او ديبتو اما ان مخان غرا داي كل برتي علمي عرفات عاد مل وحويان عاد قرشينتو ديبتو اما عاد وحويان وحي وي كو عاد كانيسا وزي قفل بلا لو بيغو وحي كو هبو واضحي طلبك حيغان وحويان سي ان هدف كلوغا بيلين مامولو اما اغاسمو وا انو شقالها ليدينغ كوستمر هو dabagal joogta ah iyo qiimeyn joogta ah oo la xisaabtana waxa lagu gaari karaa maxsuulka la duubo waadahay ugu dambeeyaan doonina ka gabo waadahay inta waxaanu ku soo gabagabeeyneynaa caawa barnaamijkeenii la magacaabay habeen wanaagsan waadinka hufano waanu kaga jawaabeynay su'aal muhiim ah oo ku saabsan maxaa Soomaaliland ka hortaagan hanaqaadka dawladnimo yeelata maamul wanaagsan oo tayale barnaamijka waxay gala qayb qaatay muxiyadiin axmed jibriil oo ah nin madax ka ah mihnadayaal markaasi iyo ama xirfadayaal caafimaadka ameerihiisa ku takhasusay oo somla loo yaqaano iyo mustafa abdullahi xasan oo ah nin bartay aqoonta iyo culuunta maamulka iyo maaraynta aad waxaan ugu xunnahay in khadka telefoonku caawa oo aan ku talagalay in dadweynuhu ay aaradooda iyo wixii su'aalaha halkan lagu wadaagaan in aanay noo suurtagelin in aad ka timi xagga isgaarsiinta amaba aaladda internetka loo yaqaan ee marka isku kaayay xil lahayd halkan istiidiyaha iyo dibadda intaas ayaan caawa barnaamijka ku soo gabagabeynaynaa tan iyo inta aanu mar kale hawada ku kulmayno waa aniga oo maxamed baashe ah aadna ugu mahadnaqaya labada ka qayb galay Mustafa Muxiddin oo dhimidiin baa idin la iyo qolada farsamada ee kamaradda xagga dambe ka hagaysa dhimidiin baa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.